kulankan oo lagaga hadlaya xaaladda abaaraha ee gobollada bariga Soomaaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland. Kulanka ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada aqoonyahanka gobolka Saraar ayaa diiradda lagu saarayay sidii loogu gurman lahaa dadka ay abaartu saameysay. Mas-uuliyiinta Saraar, wasiiro, guddoomiyaha komishinka doorashooyinka Siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliland ayaa kulanka goobjoogka ahaa. Xubno dhalinyaro ah oo ku hadlayay afka guddida gurmadka abaaraha gobolka Saraar ayaa ka hadlay kulanka, waxaanay shaaciyeen in ujeeddada kulanka ay u qabteen ay tahay in loo gurmado dadka ay abaaruhu ku halakeeyeen deegaanada hoos yimaada gobolka Saraar. Waxaan uun taabanayaa wuxuu daahraraa kulankan. Horta waxaa soo abaabulay dhalinyaro ka soo jeeda deegaanka Saraar ama gobolka Saraar, dhalinyaradaas oo kulamo dhowra yeelatay oo habeenadanba socday oo ay kaga timina abaaraha iminka de dalkao dhan haysta, si gaarana u haysta. Haddaynu eegno de gobolladan gobolka Saraar wuxuu badan yahay waa meelaha abaartu sida gaarka u saameysay. Marka kaasuunba ayuu daahranaa iyo sidii aan uga qayb qaadan lahayn ay uga falcelin lahayn. Waynu ognahay guddidu way ka jirtaa, waxaa ka jirta guddidii gobolka oo bare saabku guddoomiye u yahay, laakiin laba booyadood oo keliya ayaa inoo jooga. Waxaan u filayaa inay tahay meelaha ugu badan ee loo badiyey gobolkii oo ballaadhan wax gaadhaa ma jiraan. Oo waxaa laga yaabaa booyadaasi maalin walba inay baxdo, haddana aanay markay maalintaa baxdo 24 saacadood bay dee hawsha gudanaysaa, maadaama gobolkii ballaadhan yahay. Halkii ay ka dhaqaaqdeen markaa ku shubtayna waxay ka soo noqonaysaa iyadoo markiiba ay zero tahay, maadaama dee dadkiina badan yihiin, biyo la'aana jirto. Maayirka degmada Caynaba iyo bare saabka gobolka Saraar ayaa ka xog waramay xaaladda dhabta ee ka jirta deegaankaasi. Dhibaatada koowaad ee taagan waxa weeyaan waxa israacay biyo la'aan iyo markii iib la'aani dhacday reer miyigii wuxuu waayey wax allaale wuxuu raashisiisto ayuu waayey. Dabadna baahidu 900 ayay gaadhay. Run ahaantii haddaan ka waramo xaaladda dee gobolka Saraar ee abaarta iyo biyo la'aantu, runtii waxaynu la qabnaa gobol ahaan dee gobollada Soomaaliland waynu la qabnaa, oo khaasatan 3 gobol ee bariga ama 4 gobol ee bariga ahi ay aad ula wadaagaan. Haddii ay noqon lahayd Togdheer iyo haddii ay noqon lahayd Sool iyo Saraar iyo Sanaag, run ahaantii gobolka Saraar wuxuu ka kooban yahay 7 degmuu ka kooban yahay. Abaarta runtii way jirtaa oo waxaynu la qabnaa duruufaha dee gobollada Soomaaliland ee ka taagan. Innaga waxa ay noo dheer Saraar waa 2 qaybood weeyaan. Qayb Cayn baa la yidhaahdaa, waxay leedahay iyo Saraar qayb ka mida biyo adag oo qadhaadh bay leeyihiin, qaybna waxaa laga cabaa baraagaha. Labadaasiba waxay keeneen marka xaggii baraagahana inay baraagihii dhammaadeen, xaggii biyihii adkaana runtii marba marka kasii dambaysa waxay noqonayaan inay sii adkaadaan oo kuwii xooluhu cabayeen. Marka mar walba biyihii macaanaa aad bay markaa dee u sii yaraanayaan oo u yaryihiin ama meelaha qaar waaba aad bay uga go'een ba. Marka taasina waxay keenaysaa in dad iyo xoolaba baahidii biyuhu ay runtii ay loo baahdo. Wasiirada wasaaradaha dastuurka cadaaladda, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliland, agaasimayaal guud, guddoomiyaha komishinka doorashooyinka Siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi, Cali Siciid Reygal iyo xubno dhalinyaro ayaa si isku mid a uga damqaday xaaladda abaarta ee ka jirta gobolka Saraar, waxaana ay sheegeen dadkaasi ay u baahan yihiin gurma degdega. Waa arrin aad u wanaagsan oo sharaf badan. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa marka hore inuu Ilaahay isaga booyadiisa xoog badan oo meel walba gaadhe inuu Ilaahay isagu farash kheyr qaba inoo furo oo raxmadiisa inoogu deeqo ayaynu marka koowaad Ilaahay ka baryaynaa. Mar labaadkana dee waynu dadaalaynaa insha allah bismillaahi kariim. Waxaan jecelnahay inaynu dadaalo dhalinyarada soo qabanqaabisay hawshan, allah ha barakeeyo. Bal abaartii baa timi, maxaa la yeelaa, mana wax innaga inoo gaara, laakiin waa wax guud oo dalka aynu ku noolnahay oo dhan saameyn ku leh. Waayo waxaan laga lahayn wax tala ahool qorsho ahool la dhigo la leeyahay. War hadday abaari timaado xilligaa maxaa inoo qorshaa oo aynu kaga bixi karaa? Ta meesha ka maqani taa weeye insha allah biidnillaahi kariim, laakiin waqti unba la gaari doonaa. Sadaqaduna waxba inta yaraad haysato ma nusqaamiso, waayo hadalka Nebi Maxamed waa garantiin, culimmadiina way joogtaa,
ما نقصت صدقة من مال صدقته حولها وحي كدر تنبو يعني وحبا كما بنتو سيدا درادين أدو قول إياه وليب إلهي كيبين إياه كنا بدلين إياه طوبان لاب أما تدواتان لاب أما وحكا بادن بحي أقول وحنالكم فرين وقدر إياه رمان قل قل شوك إيا قربة شوك ديقسيين تا إدال كان ديبوديس كيسا إيا قرمت كيسا إيا أباريه سبكا قيب قاتاي ملك استوى الدنيا ذكر شو كان يجب الصدقة بيوتها أو بتكود الصدقة وقتها أو آخرة ذي وقتها أو الدين كود وقتها أو وحويان أن أنت يكبر ضم بويوتها إلى سيدي دخسين ماذا لهذا يقصو قيم جلترين أكون كائن ما ضوي هل كعك قرن لبدا أكون أي صو استعمالان أو أي قرمت كان كسو قيم قاتان سيدي هرب الله حسي markii ay abaartu ay soo bilaabatay ama biyalaantu ama sansaankeedu muuqday aan sidaad ogtihiin golaha wasiirada ayaa shiray madaxweynaha iyo madaxweynaha ku xigeen gudoominayeen halka waxa laga dhawaaqay gudiga gurmadka abaaraha oo madaxweynaha ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland madax ka yahay waxa la diyaariyay gudiga heer gobol ee abaaraha waxa la diyaariyay gudiga heer degmo ila heer tuulo aan sidaad ogtihiin talaabooyinka la qaaday waxa kamid ahayd in la diyaariyo qorshe horumarineed oo isugu jira raashin iyo biyo oo waliba ay biyuhu inta badnaayeen waxa ogtihiin abaartu gobol bay ka dhacdaa laba gobol bay ka dhacdaa laakiin markii aan noqoto culayskeedu uu noqdo biyaha iyo baadka iyo ganacsatada iyo ganacsiga dhinac walba markuu galo waad ogtihiin miisaanka ay keento waraayn waxaan bogaadinayaa dhalinyaradii kulankan soo qaban qaabisay waxaan u arkaa arrin aad u wanaagsan oo isxilqaan leh waxaan leeyahay ragga dhalinyarada anigu bogaadinaya shaqadani waa shaqadiini xilkuna waa xil maanta idinku beegan rag waa isla socdaa rag iyo dumarba waa isla socdaa xilkuna maanta culayskiisu xooga bulshadu waa dhalinyarada marka iyagu haysta abaabulka iyo itibinta iyo arrimaha iyo arrimintu intuba abaartu waa mid jirta oo inooga baahan talo iyo qorshe iyo gurmad mar qorshey u baahan tahay oo cimiladii dunida isbedeshay abaara in qorshe loo sameeyo qaran ahaan baynu u baahanahay oo biya qorshe loo sameeyo qaran yar oo urdinana waynu itaalkiisu aanu weynayn duniduna waxayna siisaa ma buura cidda waxayna tartana waynu u mahadnaqaynaa kaabaal ka dhici mayno maanta markaa qorshe ka hadlimayne gurmad baynu ka hadlaynaa wayna haysaaba gurmadkaas wuxuu u baahan yahay iskaashi xukuumadda oo qarankan dee xilkeeda hayso mas-uulka iyo shacabiga ganacsatada haldoorka dhammaantiin inaynu isku tashano qurbajoog iyo qulqulajoogba abaartii 16-kiina khibrad badan baynu ka baranay weeragnimadaana inaynu adeegsanaynu u baahannahay waxaan odhan karaa waa munaasabad joogta waqtigeedii waayo maanta waa maalin la inoo baahan yahay dadkeena inoo baahan yahay aynu ognahay waaqaca jira iyo waxa jiraba ay nooga sheekeeyeen bara saabka iyo gudoomiyuhu ilaahay khayr siiyay runtii arrinkaasi waa arrin u baahan runtii wax laga qabto sida ugu dhaqsaha badan dhalinyaradana loo garab istaago booyad 600 kilometer biyo u soo qaaday oo waxa weeye ganacsada leeyahay oo doonayo inuu ka faa'iido waliba wakiil lacagta haystay balka aan wuxuu ku iibsado biyahaana haysanin maxaa u malaynaysaa xaqiiqatan waa xaalad aad iyo aad culayskeeda leh waana ta keentay inaanu qayladhaanta idin soo dirno isugu kiin yeedhno waxaan is leeyahay anigu dee horta arrinta la isugu yimi runtii waa arrin muhiim ah waxaan u mahadnaqayaa dhalinyaradii runtii ee ka soo shaqeysay ee isu keentay ama xusuustaa yeelatay
aadi aad baan ugu mahadnaqayaa abaartu runtii de sala sheegay waa abaar baahsan oo dalka oo dhan haysa marka waxay la tahay in cid waliba de isku tashato